bismillaahi raxmaani raxiim waa axad da bisha agost sanadkaoo ku bagan aara bisha safar sannadkataarikhda hijriyada ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynona waxaa ka mid a khilaafka madaxda israa'iil oo xoogaystay kan ciidanka iyo siyaasiyiinta u dhexeeya oo isna kordhiya israa'iil haddii ay ka badbaaddo khatar uga timaada iraan iyo xulafadeeda ma ka badbaadi doontaa dagaal sokeeye oo dhexdeeda ah warbixin iyo falaqiyn arrimahan ku aadan ayaan ku soo qaadan doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqiynta wararka kalena waxaa ka mid ah israa'iil oo ka welwelsan in xibullah guriga netanyahu uu ku nool yahay xugtiisa si qarsoodi ah ay ku heshay haddaba sidee wax u dhaceen maxay tahay arintan la sheegay inay tahay khatarta oo khalkhalka amni dhalisay faafaahin ayaan idinkaga haynaa ciidamada israa-iil oo kirtay hub halis ah oo ay isticmaalayaan guutada rafax ee kataa'ibulkasaam ee ururka xamaas ee ka dagaalamaysa magaalada rafax ee koonfurta mareyka khazab iyadoo halkaasna uu ka socdo dagaal faraha looga gubtay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka khaza ayaan idiin hayna iyadoo ilaa iyo saakay waa berigii in ka badan labaatan qof israa'iil ay ku dishay duqaymo kala duwan oo ka dhacay qaybo ka mid a suuryada khaza kooxaha gurmadka caafimaadka iyo iyagoona qayladhaan ka soo saaray xaaladda oo adag iyo inaysan gaari karin dadka gurmadka deg dega u baahan maraykanka oo laga qabanqaabinayo mid ka mid ah banaan baxyadii ugu ballaarna oo laga dhigayo magaalada jikako halkaasi oo kulan weyn uu ku yeelan doono xisbiga dimuqraadiga oo isku diyaarinaya doorashada dhici doonta nofembar yukrainna waxay shaacisay in ruushku xalay duqaymo ba-an oo kusoo qaaday magaalada kiyef ee caasimadda ah iyo magaalooyin kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ukrain ayaynu sidoo kale eegi doonaa dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faah-faahsan iyo falaqaynta wararka deg deg ah ee soo dhaca ayaynu ku eegeynaa barnaamijkan qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyomani transfer oo kuu sohelaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada rioman transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riaman transfer hadda ka qaado i bs bank faafaahindheeriy kala xiriir telefoonada hiada ku qoranhirkadaauun en m kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho midkana waa salmooneh weliga maankiyo ku hay مسكحة إيه جرأت كبا شركة النور سلمون إيه حرنت يا هاي نور وي وحا ليسان نوع يدك لدوان إيه, ايه كلونك ايه فريش إيه فروزن با خاصة كلونك سلمون نور سلمون وحايدتك مغاحيها دو كامد إيه جنعسي كلابا له كها قبتر إيسا كلونك سلمون إيه كلونك كله إيه مكرال سدو كله وحا تركة دكيه ليسا سليدا تران أوميغا تري أوو ناكسن عافيماتك قودة عرورتا إيه دتك واوين با لحرير إيميل كي عوان نظا شاشدك هاقا soodhawaada markale daawadayaal si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo maclumaadka aynu soo gudbinayno hadii aad ku cusubtahay barheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusoo beer aadna ku mahadsantiin daawaada barnaaijaatabrnaamijwaanu ku bilaabna wararka ugu dambeya ee dagaalka ase halkaasi oo saacadihi lasoodhaafa la sheegay isral inay xoojisay duqeynta aan kala sooca lahayn eaan kala joogsan lahayn eeku hayso suuryada ase ee godoonka a

tan iyo saakii hirtii waabr aaudishareidlewaakami a in dab laga soo warinay inuuka axay agagaarka masaajidka taiba ee ku yaala tala sultan gaa agalbeedkaraax ido kale militriga ka raayaalhega madaafii ay ku duqeeyeen xaafadaha al-sabr iyo alzaytun oo ku yaala koonfurta bari ee eh, magaaladahaza

wargeeska ayaa kasoo xigtay milatariga sral oo sheegaa in guutada ataguila burbury ata ababwaalyii linwendisoayargeswaraigeg idagaaaaul jiranguutada ooiskacaabin xoogan wada abanduulaha cidanka sra herzhalaf asagwegador in dagaala kasocdarafax la xoojiyo sikasto lagu xoojin karo

aartankun ilaa boqo kun oo qof oo ka kala imaanaya gobolada kaladuwan ee dalka markanka arintaayaawaalheege ithay si loo muujiyo cududa iyo codka dadkan ayna ku gorgortomaan in hadii dagaalkan la joojiyo markaa ay noqon karto in xisbigii ku guuleysto oo ballaqaada taageerada israalaa mihubiudhimao ay codkooda siin doonaanila wararka markana xogayaha amuuraha dibadda ee dalka mareykanka antony blinkin ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada talaaviib waxaana la sheegay in safarkan uu yahay kiisii sagaalaad ee israil u ku tago tani markii uu bilowday dagaalka ka socda marekaza-adwarbainraayaaheegsa in halkas kulamo kula yeelandoono alwasaraa sral benaminnatanauo madaxda kaleisra waaanalaega in laga wadahadli doono arimaha ku aadan dagaalka ka socda mareka kaza

وركي جدا ما يدقل كي يوكرانيا يدقي معه حسب الله يعيد كي إسرائيل يسكو هيان ربعنا قد بدأ سأيا إنه صافا لكن قدر رح يسينا هدي آت صبحها صفكو شقتك تالله صفا صنايد هدا صوك عاصي دي هراء اللو وحد ساعة سير يربوقة تا سانا كاريريس دوت كوم سانا كاريريس وحي كا عاوني ساينا دشو شقوين كرنكا <applause> كير كا سيدا عود لكير نايت شفتي كير ليف ان كير فريسبايت كير دمانشا كير نمانقو بلدا دالك يوكي نظام كان واحد أسرة جلنيا إن تكشف قيسه مشاركة ونكسن أجنسية حتى بباقه أو إسكدي وانجلي سانا كاريس دوت كوم ففاهم داري كل حرير إيميلك يا نبرده شاشة كهجم

halkaasi oo ay tilmaameen inay ku garaaceen hoobiyaal telefishinka kanaal abitoban ee israeil laga leeyahay ayaa sheegaa in saddex gantaal oo lagasoo riday koonfurti libnaand ay kusoo dhaceen saldhiga la yiraahdo margilot ee ku yaala jaliilka sare lama sheegin wax kasaara oo ka dhashayheekada laki ugu weyn ee israeil ka taagen mnaataaxibullahi oolaleeyahay waa usuurta gashay in guriga raiisal wasaaraha israaiil benjamin netanyahu weliba guriga shaksiyin uu degan yahay weye maahan kan xafiiska iyo shaqada u ku qabto kan isaga uu degan yahay ayaa waa laleeyahay xibullah waxa u suurta gashay intay soo qaateen daroon oo la dul yimaadeen guriga raisal wasaaraha in macluumaad ay u rursadeen arintaas marka waa laleyahy islamarkii markay soo baxday waxay dhalisay welwel xagga ammaanka ah iskadaa wa kale waxa la kciyeybar laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah laakin markii meeshii la tegey waxba lama arkinba eekadan marka oowa laga qoray waawa ka qoray wargeyska la yiraahdo israel today aaeaqor wuxu leeyahay waxaa jira shaki israaeil ay qabto oo ah in xisbullah diyaarada nuuca drooniska oo logu talagalay ina maclumaadka sirta ururiso in ay dul timid guriga raisul wasaare benjamin netanyahu iyo agagaarkiisa gurigan wuxuu ku yaallaa deegaankalyrado kasariya wuxuna deegaankani ku dhow yahay waqooyiga magaalada talaavib bu ku yaala kyriyrarbiahan loo fairoamaaa waxaa marka wargeysku uu leeyahay ciidanka israaeil ayaa islamarkiiba diyaaradaha dagaalka waxay u diraen aaggaas laakiin lama soo helin baal yira wax macluumaad ah oo xaqiijinaya in diyarada dronskadiyaarada droniska ah ay dul timid guriga raul wasaaraha israael arintan ayaa marka waxay ku soo aadeysaa iyadoo xibullaahi laba jeer ay ku guuleysatay in diyaaradan laga yaaban yahay e la hudhdidinty ladultimid dekda magaalada xayfa saldhiga muhiim ah kuwo milatri sawre a a denidaa m

atar weyn ba dain karta waxaana arintan a ku soaadysa weliba iyadoo xibullah ay wacad ku martay inay u aargudi doonto fuaad shukri ookamid ahaa madaxda sarsare ee ururka xibullawlibasak xog soo badwaa heegysa in ninkan maclumaad danka sirdoonka oo gudaha lubnaan maxibulla ddadra ay usoo sheegen ninka goobti u joogay aa aadabaa todobaad

owrr guda ukrain ayaa waa aaca ka aday in alay osakwaa berigii ruus duqymbaakusoo weeraay magaladakiye ee caimadiyogobouadla cdmukrinaroodgn bargmau eegeen inayka hortageen dhammaanba gantaaladiyoalabkkaleweerarruskegwaaanalaeg inamidmid kamidgantaalada nord kuriya ama kuriyada waqooyi ay samaysay el yaraeda magaciisa k n aaiyo sade gantaalkaasi oo la sheegayo in ay taha markii ugu horeysay ee ruushkaadeegsanao arintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo dagaalo baan ay ka socdaan gobolka kruska ee ku yaala wadanka ukrain halkaasi oo maalintii koobiyo tobnaad dagaal baan ka socnsaabajb o aynu aalaaba ku eegno macluumaadka iyo xogaha ay qoraan ay soo bandhigaan kubrada milatariga kuwa sirdoonka kuwa istratiijiyad cidanka iyo sidoo kaleamaha siyaasada sidoo kale wararka ugu waaweyn ee warbaahinta a qorta ee arimaha asaasiga aya xubitan kusoo adabmaanta heekada yaha waxa ku aadan tahay israiil khilaafka u dhexeeya madaxda israaeil ayaaoogeysana sidoo kale siyaasiyiinta cdan ayaayguna isafan <Sardfisans> <alden> uabadan baalaswdiwbainraobda ra ayasaacadugu dabewaa ka hadlaaan oo waxay leeyihiin hadii aynu ka badbaadno iraan iyo xizbulah iyo xulafada kale ee iraan katartooda anaga dhexdeena ma kala badbaadi doonaa waa xusid mudan h bn hada kahor laba sano ka hor marknu ita barnaamijka bilaabana dhowr warbixin oo aynu halkan kasoo gudbin waxaynu kusoo xiginay maclumaad laga qoray israal ina katar ugu jirto dagaal sokeyo waa intii uusan bilaaban xitaa dagaalki duufaanta als eedacaoctobarxiigaasmara qubro israliyiniyo kuwo kale oo caaama meelo kala duwan joogaa waay sheegaaan in xalada israil ka taagan iyo kilaafka ka taagan oo weliba xiligaas uu taagnaa

marka la eego yair labid iyo beny gantes iyo vidor liberman iyo gadion sario mararagaasa eego waxay kasoo horjeedan netanyahu ibiyey leyihiin aarkood resrarabasoo noden waaadoonaa iaxukuaa warega netanyahu natanyahu m nn rogocadyaoo siyaadain mudaakusoo jiray waa nin yaqaana sida looga dabaasho dhibaatooyinka soo foodsarianmara waxyaalaha uu meesha hada kusii joogo waagu muhiimsan laba nin oo kami r bahyabda k a md inwaa wasiirka maaliyadda muribrniawaa wasiirka amniga aranka itma agai abada nin mara waxay kasoo jeedaan yuhuda garabka midig ee maylka adggmaw aminsan yihiin inlu kala baxodgaa

وحال الدولة دان إسرائيلي مكا كتشرته حكومة دان اعتنياه واتي اوو حاق يا إسرائيل سوى مرت سيداسي مركا وحالي قبردر هل قلباتك يقودها إسرائيل دادك اوح الله دادك اوح قلافك مركا لقبقا يا وحوي يهي كوحدان علمانيين تأه hanoqoto labadii raisul wasaare ee hore ehud prak iyo ehud elmert iyo beny gantes iyo yoaf gland iyo ninka la yiraahdo yayr labid waa calmaniid kooxahan marka yuhuudda diinteeda ku adag oo xagjirka ah ama garabka midig ayuu natinyah la xirta wuxuuna yiri siyaasadiin aan ku shaqeynaya aniga hala taageeo meel adigmaraarintimaresa waa laiska soo horjeedaa meelaha marka dagaalku ka dhici doono oo sida weyn lasuu qabsan doono oo ila hada du ka taagant waxay tahy in ciidanka lagu daro wadaadada yuhuudda oo aaminsan ayago inay kitaabka yuhuudda ay ka yihiin waardiye laakin kooxahan diinta aan lahayn ee cilmaaniyiinta ay dagaalamaan ayagu oo ay qoriga aatangodagaa ma ogola mr raggaan marka mucaaradka ah

dhinacaas marka waa dhanka siyaasadda hadda waxa soo baxa marka kilaaf cusub ciidamada marka khilaafku ka yimid ciidamada waxay leeyihiin inagu diyaar baa unaha inaan ka soo baxno maryka khaza dagaalka laakiin dhibka jira wuxuu yahay siyaasiyiinta ayaa doonaya in meesha aan ku dhiig baxno eregaasay isticmaaleen aan ku celiya markale in aan ku dhiig baxno marayka khaza

madaxwynaha maraykanka jo biden si cad buu u yihi katar waxaa ku jirta sii jiritaanka yuhuudda wasiirka gaashaandhiga yoaf galand afkiisaaynan ku xigeynayna wuxuu yidri dagaalkan kasa haddaynan ku guulaysan israa'iiliyiinta ku noolaa maayaan bariga dhen marka waxa la ley xaaladahan oo idin waxay muujinayaan katarta israa'iil ay ku suganta hadday ka badbaaddo iraan xotiyinta

si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinaynana haddii aad ka cusubtahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inu barnaamij ka xiga inta ka horaysa nabadgeli xarunta caafimaadka ee brevate work in clinic waxay bulshada soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray dor akan efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan soddon sanno

دكتورك وحا وحرونتا كهور، قالا مالينتا أربعة أسبوع ولبا، حرونتا برايفد ووك إن كيرنيك وحا إيكوتا، لاجل بيت كما قالا لندن، حافظا عنكا إي شافر بوش. أدريسك حرونتو و 108 Goldie Hawk, رجود، لندن، W2000 8HD، وحيفا فاهينا، وحا آتكالاحرير تا إيمايلكا، تلفون ضاية براها بوشادا، شاشدة كاغام موضة. ما هتكبر الشادا شريعة ضايسلامكا، إي بنو عباس. درين كي إسلام كي دينتي تي الشريعة هذا هلك لا قدر دور تو دتكم هذيانو أبد كي يداوين تبع هذا البدن هذي جور ومعد ابن عباس لما نو مد الصوماليات جارها نو كوا كنا القربها إذا ناين يا برشاد علوم الشريعة هذا إسلام كا قي بهذا كلا دوين وحلو جو بشارين إن معد ابن عباس وسوكر ديي قي بعصبه أونلاينه وحنا كم ده علوم الشريعة هذا وإلى <سؤال> لح قيبوضة برشدة أف صومالي عربية قرانك كريم كا دت كواوين يعرور تبع كسحيد عربكه روح عدكتي عربية أو ما هسيف عن لوفا انشاء إن شاء الله هي علوم تكلأي قرآن كا وحيفا فهنا وديري واحد كل حري تانا برشدة شاشة دك سانا كيرلس waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aada rabto weyna saacidda sanakerares ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee keerka loo yaqaan dhammaan gobolada dalka u k haddii ay jawaabtaadu haa tahay xarunta sana karares waxay idiin soo waddaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka kerka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso kare agency adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee sana kararis sanna karares waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida ourly kare shaqo saacadlaah night shifty kare shaqa shift habeenka life in care shaqo guri la joog bukaan resbite kare inaad baddesho qofka adeegga kerka kashqeya xiliyada fasaxa dimansha kare inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo sanna carades waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku kinxiraysaa nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaarka wanaagsan agensiga keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato websaytka ww w sana carides do com oo aad iska diiwaan geliso كدمنا أدور تو شغدا أدون تو غوب كستو تو كمدا دالكا يوكا ويحي فاهين دارا كالحرير أو بوكو www.sanacaradis.com أما تلفونكا يا إيميل كا شاشة دكا غموضة إنترنت بلاس وأذيك أي مع ميشو كي إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لباتن بير سكن أين لا سودان رسيفر أي كوجران إنكبدن afr kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah